isgoysyada wadada soddonka iyo wadada warshadaha ee magaalada muqdisho waxaa howlo kormeera xilli habeenimaha ku tegay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal bashiir cabdi maxamed saraakiil ka tirsan ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad gobolka banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir goobaha ay kormeerka ku tegeen waxaa ka mid ah isgooska Blacksi, isgooska Baarwax, isgooska Calikamiin, isgooska X Control Balcad, saldhigga degmada Hiluwa, suuqa xoolaha iyo sidoo kale Darmuule oo ah kontroolka laga soo galo magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka oo ahaa u kurgelidda arrimaha amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexaysa laamaha amniga iyo bulshada ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxay socod dheera ku marayeen qaar ka mid a isgoysyada wadada soddonka iyagoo ganacsatada iyo shacabka ku boorinayay in ay kaalin ka qaataan horumarinta bilicda caasimadda iyo xasilloonideeda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kormeerkan uu qeyb ka yahay dhiirigelinta ciidamada amniga iyo xoojinta nabadgelyada magaalada. Madaxguddoomi, waxaan sharaf noo inaad caawin ugu heliso kormeerkan. Hadda meesha uu taagan waa Darmuuley, waa marka laga baxo xamar udhu marka laga baxo banaankeedii waay. Madaxguddoomi, waxay noo tahay dhiirigelin iyo hididiilo kormeeradan joogtada aad nala sameynaysid, ciidankana moraalkooda kor u qaadaysa. Guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso waxa uu sheegay in magaalada muqdisho ay soo martay marxalado kala duwan oo adag, haatanna ay ku jirto xilli wanaagsan oo u baahan in lasii xoojiyo horumarkeeda iyo xasilloonideeda. Dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqi bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa, iyo dhammaan goobihii isgoyskii warshadda baastada, dhammaan waxaan ku soo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan ku soo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada. Arrimahaasoo dhan waa arrimo yididiilo iyo dhiirigelinna siinayo shacabka. Markale waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo culimaadiinka si amniga magaaladan u noqdo mid shacabku iska leeyahay. Taas waxay noo sahlaysaa inaan horumarka aan ku tallaabsano. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay booqdeen degmada Hiluwa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga degmada. Nuur Siciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.